baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyay in la beddelo qodobadii muranka uu ka tagnaa ee dastuurka. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka si rasmi ah waxay ugu codeeyeen in la beddelo qodobadii dastuurka ahaa ee ka hor imaanayay in la ballaariyo xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Fadhi ay yeesheen baarlamaanka ayaa 14 xildhibaan waxay cod gacantaag ah ugu codeeyeen in wax ka beddel ah lagu sameeyo qodobada dastuurka oo horey loo soo jeediyay, iyadoo 4 kalena ay diideen halna uu ka aamusay. Qodobka ugu muhiimsanaa ee uu muranka ka taagnaa ee la beddelay waxa uu ahaa qodobka dastuurka ah ee sheegaya in 3 xisbi ay ku soo baxaan doorashada, taas oo hadda laga dhigay in 9 xisbi ay noqdaan. Waxa uu baarlamaanku isku raacay soo jeedin ku saabsanayd in 9ka urur siyaasadeed ee hadda ka jira Puntland in ay noqdaan 9ka xisbi siyaasadeed, taasi oo ahayd talo ay soo jeediyeen dhowaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiwali Gaase. Waxa kale oo uu baarlamaanku meel mariyay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay soo doortaan shacabka, waxaana meesha laga saaray qodobka dastuurka ahaa ee sheegayay in madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ay soo doortaan baarlamaanka. Khilaafka ugu badan waxa uu ka taagnaa wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka oo si adag ugu soo horjeeday lama oga tallaabada ay qaadi doonaan.